بسم الله الرحمن الرحيم. أرنتاس هرتا شبالة وحال الغدسي هشيس يقرقرتن ينغشيتت ستلمن إنكستو ولي مسيدة أكور قبطان حوال الميزان كيسي أو سنجير شبالة كان قريب قلين نتاقير سيدة هاد وحيهين ينو حواد له أو هاي مدحوينها كان نقضو الشبالة و gentleman's agreement sida 4.5 ko gentleman's agreement u yahay asagoo aan dastuurka ku qornayn iyo u yahay waliba dokumentiga lagu kala saxeexday ee igad horteeda aniga waan haya oo xawaale la siiyay oo ay madaxweynaha laakiin dastuurkana kuma qorna shir hadda la yahay hadii la sii ahaadana wax diida ma leh وحدي ذا ملك وحكور استاجر ملك إن أفكر ليسوا استاجر وحكاستاه حصل دقوه وحكاستاه وحكبل أوضان سيدا أريك حبيتان كنا أدو بريشنالس غريسين أف إسكجيفة أو محو هاي غريس إسكجيفة والله اللي مسؤول واكره هذا وحين قلنا إسأبي أستدي يوريس كيم أو هاي سلوس خبرين قلنا سنو ولف أروس كيم فمتقنا أو وراها مشى استنا كاس تلو سدحي طبعا حلبان حوالي كل هاي أو هاي برلمان في الشباب تدين بسنت هلا هلا أو هاي معنا كله يلو كانوا ويسينا لسينا ليرا فريق طبعا أفرية ثمان كاسوا، سوما. أفرية ثمان محيك كويسة، مركز هشبة اللي محيك كويسة. إن هشبة اللي مركز تيرم كانوا دمادو، بار لبان كان لبان، لبسو، ومحو هاي بلوه ومحو هاي بلوه ده نجذب له مالو الالكشنز كي يكاد لينا أيام حكوري. بار لبان كوا إنه يكاد الشعب. بارلمان هو إنه شعب هو يكاد. دي ولا إيش كتاي فود بس أنت. وإن المورال ليس يمشي دوت. فود فايف نوان هو كسته تيد فايف نوان هو كسته. بارلمان كيس شبه الأم إيك شعب كيس شبه الأم إيك. إن لو إيكيسيو وحكو حرنت هاي. بوليتيكال متقنا ستل من تكالو دي بلاي سوق النقضو كارهان أبقالي حوال إنت إساركان ومتقالتنا وحكو هشيه كقران ماشا سينا تالا دي هل كاس أي تالو دافتاني demaal iyo walba ee muxuu ahaayay qeylo iyo anaga iska leh ee meeli midina ku jireyna laakiin muxuu ahaay inta hadda talada aad wax ku leedihiin inta hadda muxuu ahaay grievances-kiina iyo cabashadiina loo dhigay nugul yahay inta hadda fursado ay jirto wax lagu sixi karo hadii la sixi waayo hadda waa nu walba meesha uga tagaa looga tagaa mudan madaxweyne markaan aragno dabaryarada Hirshabeelle iyo meelaha iyo wax qaladka adiga laga rajaynayay oo si kastaba ku dhacday ayna dhicin waxaan isku sheegnaa ayatullahiga dowladda aad inuu yahay Cali Guur Laawe ee ku xigeen kaaga taas ma saxa ninkaas odoga hadaan specifically
in kastoo qof naga maqan inaan wax ka sheego laga fiican yahay. Ninkaas Hirshabeelle waxaa saldhig u ah Abgaal iyo Xawaadle markii la dhisay. Ali Guudlaawe, khayr Allah siiyo, waa hogaamiyaha aan muran ka taagnayn oo laga daba hadal oo blogga Abgaal. Wuxuu ku yiraahaa socda, wuxuu yiraahaa dhaqaaqa. Dadka kaleetana markay cid raacayaan, dadka isku dubaridanay raacaan, maaha dadka kala daadsan ma raacaan, waa kow. Wuxuu ahaa gudoomiyihii Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle lagu dul dhisay, oo isagoo gudoomiyaha gobolka riski qaatay oo ka tanaasulay oo muxuu ahay saas Hirshabeelle ku dhisatay. Aniga markaan muxuu ahay kii hore oo Cali Cusubla iyo markii la mooday, aniga markaan imid, qof walbaahu strategy uu leeyahay, qof walbaahu muxuu ahay vision uu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay game plan. Aniga waxa ii soo baxda xaaladda muxuu Hirshabeelle markay saan tahay, markaasna culays fara badan oo dowladda xaggeeda uu jiray, sida keliya oo Hirshabeelle ay survival ku samayn kartaa waxa waaye aniga iyo madaxweyne ku xigeenku hoos aan wax u dhiibo oo aan empower gareeyo oo ay shaqeeyaan dadkii oo waagii oo aan hay'ada u shaqeyn jiray, yaqiin waa ogyihiin dadkii muxuu ahay ka dambeeyay, waa ogyihiin dadkii ila shaqeyn jiray oo hay'adaha igala shaqeyn jiray, dadka Soomaaliya hadda ugu ama ugu lacagta badanna ama ugu awoodda badan ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay qofka ila shaqeeya inaan empower gareeyo. Ninkan shaqsiyadiisa waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin nabadoona, waa nin dadku jecel yihiin, nin xawaalo necab maaha. Niman yahu meeshaas idinkama jirtee intaas shaydaanka iska naartaan muxuu ahay lugaha isku duuda. Midda kale, Hirshabeelle hadday muxuu ahay sida maamulada qaarkood ay madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenku ay iska kabsadeen oo isa xagteen, ma ila tahay maanta meeshii joogtay inay soo gaari lahayd? Marka ninkaas odoga debyowna idinka raacin, waxa meeshaan idinka maqan adigii idinka maqan yihiin asiga uguma maqno. Waxa meeshaan idinka maqan intaa isku lagu duwataan ka soo doonta. Maasha Allah, mudane madaxweyne, waxaad u soo qabatay gobolka ayaa lagugu doortay, mise waxaad aaminsan tahay in lacagtaada isku soo saartay sida ayaamahaba siyaasiyiinta Xawaadle usoo banbaxaan? Maasha Allah, horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aniga labadan gobol iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaan ka shaqeynayaa 30 sano. Magaalada Beledweyne aniga waxaan la imid bishii May 1991, iyadoo magaalada 60% ay guban tahay, inta hadda lagu daray iyo iska dhaaf intii magaaladii hore Damagalaay ilaa iyo muxuu ahay Irid Aamin, webiga waxa la jeedo dhan ay carradu ay madowdahay gubatay, magaaladu aysan muxuu ahay aysan jirin. Barnaamijkii aan ka bilownay Beledweyne waxay ahayd adduunka dhan waa research garin kartiin meeshii ugu horreysay oo ICRC ay raashin diyaarad ku geyso ayay ahayd. Magaaladan 1992 hay-adda ICRC oo aniga markaas aan mas-uul ka ahaa $5 million ay bishii Beledweyne ku qarash garan jirtay, oo saasi iyo garowga Beledweyne dollarka loo soo dooni jiray oo ka raqiisanaa wadanka intiisa kale. Muxuu ahay matooradii Beledweyne waagaas aan saarnay waa matoorada dadku ay barteen oo kuwa kale ku dareen oo khudaarta iyo laga dhoofiyo boosaasi lagu geeyo. Aniga aqoonta aan u leeyahay labadan gobol iyo xiriirka aan kulahay iyo dadku sidii arkayeen laygu doortay, weli waxaan idiin sheegaa dadka yimid muxuu ahay ninka ugu lacag yar aniga oo lacag ugu yar bixiya anigoo ahay waa weydiin kartiin.
aniga mandatekan la ii dhiibay dadka ii dhiibay gaar ahaan dadka aan anigu ka dhashay ood adigu kamid tihiina aniga ii dhiibay oo magacoodaan meesha ku tegay ayadoo muxuu ahaay 3-4 xildhibaan ay xawaale yihiin xildhibaanada jooga halhala u warsan kartiin ayaan 10 jeer intaan isugu yeeraan waxayna 3-10 soo madiyiin baarlamaanka soo 10 jeer ma idinku soo jibaarmo 3-10-kiinaasu haddaad muushin igi keentiin intaan ku dhaqaaqa dadka kale xataa ma waxba kama weydiinay aniga meeshaan waxaan aaminsanahay waa ku caraafanahay waa ku cadaabanahay kiisa uma qabo ma rabo habi kuma ihi 100 shaqo ka fiicanaan haystaa waxa keliyaho intaan aan kusoo gaaray war nin horaa hortaa dhulka lagu jiiday oo si aan dadnimadu aysan ogolayna xilka looga qaaday adiga yaa lagu dhihin war ninkii asigana sidii oo kale la yeelay ama waaba ka cararay intaasaa horta hirshabeelle igu haysin ugu yeelay xajacal kale iga ma hayso waa garanay mudane madaxweyne dadka aad madaxda aad u magacaabayso degmooyinka soo dhaqankaas oo aan la tashiga lahayn oo dadka cidda ay rabaan iyo cidda waxu qabanaysa aan lagala tashanayn oo la kor saarayo soo ma moodo dhaqan laga fiican yahay oo maamul ahaan looga fiican yahay dhaqan laga fiican yahay maa dhaqan xun waay laakiin sababtii ku dhacday maa weydiisiin taas noogal fiiri hirshabeelle fiiri hirshabeelle 2 sano iyo bar xildhibaano la isku kabkabay oo muxuu ahaa qabaa'il ah ayaa ayuu ka kooban yahay gudoomiye ilaahay xalkiisa og yahay gudoomiye looga dhigay maalin walba waxaan cagta aan dhulka aan ka dhigi weyno 20 xildhibaano isu soo bahaysata gudoomiye hebel nooga qaad meesha gudoomiye hebel nooga qaad dadka aad sheegaysiin oo aan magacaabay 60% kamida maba arag weligay maba arag maba aqaan baxda meeshaan waxaa ka jiro dysfunction kaasna waxaa sabab u ah dadkii la rabay inay gacanta la galaan aa qaarna ka faanayaan qaarna mucaaradayaan qaarna xasdayaan qaarna ku quslayaan qaarna dan ay aysan ka lahayn anaguna hadba maalik taas meeshay ku bariso berrihii ficnaan doontaa bal quday saasaan anagu wax ku wadnaa bisaraha haddaa idin wa okay mudane madaxweyne soomaalida waxay tiraahdaa dadamiyaa waalan dhargaana kasii daran maadaama hadda xilli teram aad qaad madaxweyne ahayd saas mukhtagaysaa mase soo sharaxaysaa oo waaridamise wallaahi niyo warkayga meesha uu kaa maray ma garanayo intii hadda aan isu sheegnay intaan isu sheegnay su-aashaas inay weydiiso baba filimba damayow meeshaan taladeedu intaysaan tahay aniguna dan ka melihi qof kaloo yimaadaahuna ka ceyshi maa ummaddaanuna dhibaatadaasay ku jiraysaa waxaad yeeshaan intaad talada isla heshaan meeshaan wax laga dhargaahu ma yaalin wax la dabdhibiyaahuna ma yaalin meeshaan caraaf iyo caraaf lagu darayaa yaal ragga hadda muxuu ahaay ii sheeg aan arkayo waa rabaa iyo waa rabaa dhahay ama adiga guud ahaan hal shay aan idin leehay si taladiinu ay idinku soo aruurta aniga caawa tii ilaahay hadday ii timaado maxaad samayn lahaydaan xawaadlow caawat bini aadanaanahay nafaan leh waa neefsana waaba dhintaba talada meel idii taal oo aad leedihiin ninkaas hadduu meesha binto saas iyo saasaan yeelaynaa meel ma idii taal marka saas idileeyahay hadday meel idii taal waxaa suurtagal ah barnaamijkaas inaad dhahdaan anoo nool anigo barnaamijkaanaa meel noo yaal ninkii fuli lahayna noolo ma eg 4 faataxan kuu maraynaa iska bax waa suurtagal waxaa suurtagala inaad intaad ii keentaan aad dhahdaan warniyow nin oo caraafanaad tahay waa kaa wareertee annagaa kale ku hayne taladan waa kana qaada ahdana suurtagal eh waxaa suurtagal eh taladaanu dagaalay u baahan tahay ama dowlad lala diriro ama dad kale lala diriro adiguna nin dagaalama uma eegide
mid muxo ah indhaha dhiga ka bixinaha aan keenayna adigu wax uga dhigan kamar hanu jeeda in talada tala horta tala is bal tala is lahayla marka tala is lahayshaan oo taladaas isku qancisaan aqoona leedi xoolad heysatiin meel nabada ha joogtiin waa leedi dhegaystaan dad soo dira inta imaada odayaasha dhaqanka arka dadka shiriya ugaaska arka dowladda dhexe arka xildhibaanada arka tala keena marka taladaas keentaan ama anaa fulina oo haddii bidika anoo garab lahayn fulina ama mid idaamaa imaanaho fulitahaye bahashu meeshay ka tulmi ledahay talada waaya tala nimayo keena aad ayad u mahadsantahay mudane madaxweyne ugu dambeyntii tolkaaga maxaad ka codsan lahayd ama maxaad usoo jeedin lahayd aad ka sugureen hal shay aan usoo jeedinaa maba badnaba aniga quusan jooga waxaan aaminsanahay dadkan masiiba ku dhacday siibadan meesha ka haysata ma aqaan nin oo muxuu ahaa ila shaqeeya saaxiibana aanahay maqraan la yidhaaha maanta waxa wuxuu yiri niyo ciddaan in loo duceeyo waa in ciddaan qur-aan loo akriyo la duceeyo waa inuu ducadaas abaabul waxaan inuu ducadii yaaban isla keeni la-aanaha tala afar ka jeer ayaan isku daynay inaan dadka isu keenno ajenda kale aan laga hadlin war waxaan dusha idinka fuula oo bustahaan idi saaran oo taladiina ay isla heli weyseen oo mushkilada in ilaahay idinka dulqaado ilaahay u noqdo ducaysta reer hebel la ducaysan mayna laga bilaabo anaga reer hebel maa ducaysanayn anaga reer hebel sen ku ducaysanayna waxaa kale intaa iska dhaaftaan ummaddan masiibaa ku dhacday soo tashada dad odayaala soo abaabula xoolo waa la helaa ku nooloo socdaa buuxa jeebkay ku jirtaa la waayi maayo ummaddan inay ducaysato ilaahay u noqoto kasoo shaqeeya aad iyo aad almaasantahay mudan madaxweyne waxaa inoo soo gabagabaynayo